wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo shaqada yarimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka fureen wajiga labaad ee hawlgalka shirkadda kalluumeysiga ee Puntus Marine mashruucan wajiga labaad oo sidii wadanka loogu fidin lahaa isla markaana loogu ballaarin lahaa goobaha kalluunka lagu iibiyo ayaa mashruucaasi munaasabad loo qabtay waxa lagu qabtay xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland waxana goobjoog ah mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda wadaniga ee kalluumeysiga ee Puntus Marine iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga Axmed Abakar Cabdillaahi maareeyaha guud ee kada Puntus Marine ee dhinaca kalluunka oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay mashruucan iyo sidoo kale waxa uu ka wajahan yahay inaannu daah fureyno aan mashruuci Puntus Marine qaybtiisa labaad ee ahayd sidii wadanka gudahiisa loogu fidin lahaa kalluunka saad ogtiin mashruuca Puntus Marine wuxuu soo maray qaybo aad u fara badan oo aasaas ah wax soo saarkii baan galay wax soo saarkana waxa ku xigay in wadanka gudahiisa iyo wadanka dibadiisa lagu fidiyo maanta halkan waxaan ku daah fureynaa anagoo doonayna مشروع وده شروع إليه هند دوينها يبونس مارين سيد اللوفر إلى هاج وهو فربنا أو كلونا وسنة جديه إلا بقول جوبود إن شاء الله أو كلونا أو تبركنا نسوق هذا النية مستدنا نسمينا اللوفر أي وزير وزارة الشقة دي ريمها برشدة سومالي لأن مدن عمر الشيخ محمد فارح عمر يري أي سوقنا وحو حسي سيد أيها بونت هاي إن لا منافع صدق كلون كيس لمرك السنة اللي قفا يديستو فعلا إدمان تجمع على إن لوجو qayb sida kalluunka kaliya loo sameeyaa ama cunada loo sameeyaa kolchee loo soo baxdaa caalamka dhawaad ay arkay qofka cunada sameeynaya ama gelaya waa inuu hadaa ama ku galaftiisu waa inuu kolchee soo baxaa gabagabadii wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland mudane Cali Jaamac Faarax Buureed ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay kala shaqeynayaan shirkadda wadaniga ee kalluunka ee Puntus Marine fidinta iyo ballaarinta goobaha ganacsiga kalluunka rasmi ah wali ugu sal digtay de Puntus iyo dhowrad kala jira hadda intaan ognahay Puntus waxaan lahayn mashruucaad waa yar yahay hal mar dam in dadku xirbeen inay hal mar maaragtay intaas oo qaboojiyay intaas oo laashay inta laakiin farsamadii ay sameeyeen hadda ma wada inay mirayd soo socdaan qodobka aan aad ugu bogaadinayo Puntus waxa weeye nadaafadda kalluunka marka badda ka soo baxo ilaa qofka cunaya uu talo nadaafadiisa mar saarada iyo dawladdu aad ugu dadaalayaan in lagu noqdo xeebaha oo dadku dib uga faa'iideystaan ilaahay idinka wax rajaynaynaa si dad badan inay Puntusna ku dayan doonaan halkaan ay arrintu ka soo horumari doonto mashruucan ay daafureen wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa ah mashruuc lagu fidinayo isla markaana lagu ballaarinayo goobaha kala duwan ee kalluunka lagu iibiyo iyadoo oo xilliyadan ay ku soo beegmayaan xilli abaareed oo la doonayo in dalka iyo deegaanada Soomaaliland ay ka faa'iideystaan khayraadka ku jira badeena mashruucan waxa fulinaysa shirkadda kalluumeysiga ee wadaniga ee Puntus Marine waana mashruuc door weyn ka qaadan doona sida ay bulshada uga faa'iideysan lahayn khayraadka ka dhihin badda Jamhuuriyadda Soomaaliland waa Xasan Maxamed Muse iyo Samad Farax Miigaag telefishiga qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa.